Dowladda Japan ayaa sheegtay inay burburinayso 10 tareen oo kuwa casriga ah. Tareenadan oo loo yaqaan PAL oo muuqaal eeg xabada ahna ku aadka u dheereeyay, dowladdu sheegtay inay furfuri doonto oo ka dhigi doonto Brisbane ahaan loo isticmaalo doono. Tareenada ayaa waxaa galay daadad ka dhashay roobab mihiigaan oo wato duufaano, kuwaas oo maalmo ka hor ka da'ay dalkaasi. Biyaha ayaa la qayb oo buuxdhaafiyay tareenada oo waxay gudaha u galeen halkay rakaabku fadhiisanayeen, sidoo kalena waxay waxyeelayeen matoorkii iyo agabka kale ee casriga ee ku rakiban tareenada oo kuwaasoo hadda ay taabteen aanay shaqeynay. Inkastoo dowladda dalkaasi ay sheegtay in gabi ahaanba ay burburin doonto tareenadaasi, ayaa haddana weli waxaadana waxaa la heli karaa biro badan oo nacfi leh mar kalena dib loo isticmaali karo. Madaxa shirkadda East Japan Railway Yoji Fukasa ayaa sheegay dadka waxay sameeyeen oo waxyeelo gaarsiiya meelo muhiim ah oo ka mid yihiin matoorada iyo bareega tareenada oo hadda biyo taabteen aad ayay u adag tahay inay shaqeeyaan, ayuu yidhi.